help team charity oo waxa way oo Soomaaliyeed oo ka shaqeeyso danta oo Soomaaliyeed oo agoonta iyo danyarta oo Soomaali marka hadii aan help team nahay waxaan isku xilsaarnay sidii aan u hormarin lahayn tayada waxbarasho ee da'yartaas oo ah hantida ugu weyneyd ee waddanka u lahaa I'm here to as a member of help the year team we started in 2013 the project and we planted a small seed and that seed has now grown we are now into 2017 alhamdulillah we've oo waxa way dadka tabarta tabarta daran maadaama in badan oo dhalinyarada Soomaaliya kamida aysan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada in meelo free loo furo si loo fududeeyo sidii ay wax ugu baaran lahaayeen iyaga waddankooda gudahooda jooga laba qof oo members kamid ah ayaa jiray dadkii xamar soo ziyaartay oo Muqdisho iyo magaalooyinka kale tagay marka waxay ka naxeen dhalinyaro badan oo kaba caseynaayo dhalinyaro badan oo jidka ku dayacan marka markay soo laabteen ayaa waxay dhayn waa inaan wax ka qabanaa alxamdulillaah intan dhan oo waxay abuurtay in dadkii fikraddii yareed oo laga bilaabay in qof kaliya uu fikraddiisa ku soo gudbiyo kadib markii waddanku uu ku soo noqday ee waxay noqotay wax miro weyn dhasha oo markaasi dadka oo dhan ay ku shaqeeyaan wadajir marka intaas oo dhan waxaan ku soo gaarnay caawinaada dadka ay bixiyaan gaar ahaan dhinacan dhankan dhaqaalaha ah anagana waxaan sameynaa waddanka ayaa markaasi u gudbinaa been delivering a lot of projects mainly in Somalia and we intend to run some projects in the UK as well very soon so you'll be hearing about that soon as well. Over the last couple of years, we've helped a lot of orphans, over 1,000 in schools in Somalia. At the low school, an IT usul binay maalin kronto dood kuli. Marka wa waha aad u furahsanahay. Marka aniga profession kaygu wa IT. Labo school oo an soo sameeyay computer oo aad u safe greenay energiga. aan hada laba saddex bil oo soo dhaafay waxaan soo sameeyay maadaama aragnay korontadii oo aad ay badan tahay kilowaadkeedii waxaan soo sameeyay solar iskuul lagu barto dhinacan cilmiga teknolojiyada haddana isla markaasi waxaan sameeyay xataa kombiyuutarada iskuulaadkaas laga isticmaalay inaan waxaan u sameeyay system oo ah solar oo ku shaqeeya ilayska maadaama waddankeena waddan kulul u yahay si aan markaasi korontada lacagta ku bixaysay markaa aad u yareyno markaan eegnay korontooyinka inay khaali ay tahay Soomaaliya marka waxaan la imaanay wax koronto yar cunaayo oo long term kan oo loo isticmaali karo oo casri ah yacni dhalinyarada agoonta ah ama tabarta daran waa ay ka dadaal badan yihiin dhalinyarada kale haddii fursad loo siiyo inay wax bartaan dhalinyarada agoonta ah yacni maadaama ay arkeen dhimashada waqti yacni wax ayagoo da'yar ayay waxay arkeen qof adduunka ka tegey marka ninka agoonka ahi wuxuu ogyahay inuu waqtiga gaaban yahay adduunka yacni waqtiga inuu yahay waqti yar marka wuxuu dabeecaddiisa yahay waqti ma dhuminayo aad ayuu u dadaalaa caruurtii aad bay ugu farxaan markay arkeen isbeddel weyna ka dhacay markaan wixii u set up gareynay markaa demo confidence-kooda xataa yacni aad u fiicnaatay marka dad opportunity-kaas oo haysanina jiray fursadaas oo kale oo Soomaali oo ka haysanin marka anagu oo organization charity ah oo technology-da weyn u suubinay agoonta waxaa muhiimadda aan u siinay in maadaama aabo ay haysanin oo ama hooy ay haysanin in ay ka liidanin dadka kale oo ay bartaan wax bartaan ilmaha kale in oo ayagan maaragtay ay levelkaas ay soo gaaraan runtii waxaan aragnay agoon dadaalkooda inaa aad ay u fiican tahay oo diyaar ay u yihiin wax inay bartaan in ay naqanin in maaragtay oo koolista iyo baraanka ugu warwareega inay naqanin wadamadan kale ee reer galbeedka imaadeen xirfado kala duwan ay kasbadeen sida dhinaca teknolojiyada xisaabaadka macallimada maamulka iyo wixii la mid ah markaasi kadib waxaan isku daynay in taasoo dhan dhalinyaro waxay barteen in markaasi kadibna si inaan helno qaab ah xirfadahaasi iyo macluumaadkaasi nagu soo kordhay in aan waddankeena aan ku celinno gaar ahaan dadka dhibaatooyinka haysto iyo gaar ahaan kuwa markaasi awoodi karin in iyaga iska bixiyaan marka dadka
شارتك ديبي صدخلت ديبي إلى هي أجرها سيء ولا أن تودي أهلهن هرمك أنا عروتن ما أن جارين مركا كستي ديبين وسبدل وين عروتك كسوبين مركا إلى هي خير أسيء وحكمتها هي أرضي ذا أورنتي وأت ودالايو وحكمتها هي عيوننا إمادد نص ساعة أما هل ساعة كهرة إمادا إسكولك حسدو بلاونين هذا أوجسو هرسا إسكولك وحنو ماذا إن أم وحبرتو أن مستقبل يجت مركا أنوين هذا